markaan cashaan cashay ishii aan dukaday laba fuusto iyo joodariga aan soo saartay gudaha sideedii saac ayaan soo kacay anoo dhulka jiifo fuustoygii hoos baxeen sisiyarigii ugu duubmay sidii bisadii ayaan la xarbay sisiyarigii sisiyarigii saddex adaan ka dhigay naf ay qabato naf ilaah kafuur raxiima ilaah wax dileen waa ujeedin jadala sawda aayo alxamdulilah wuxuu ilaah keenay ciddiidaysaba leh toosh karbuulada xumaada wax ku ibsanay tooshkine bad uga gala bad sisiyarigi waa kan dhowr cadaan ka dhigay dhowr cadaan sina waa dilay ilaah mahad iska leh salaamu allaahi calaykum dhegaystayaal wararka inaga soo gaaraya magaalada beledweyne ee degan gobolkaasi hiiraan caasimadiisa ayaa laga soo sheegayaa in fatahaadihii ay yaraadeen iyadoona maanta ay meeshaasi ay gaari doonaan gurbadkii ugu xooganaa oo ah raashin iyo agab daawo iyo cunto iyadoona lagu soo waramayo inuu garoon ka furmay shalay galab maadaama biyihii magaalada ay ka kala yaraadeen garoonka ugaas khaliifa ayaa maanta shaqadiisa dib u bilaaban doonaa. Waxaa kaloo laga soo sheegayaa magaalada oo war farxad leh ah in biyihii ay yaraadeen hoos u dhacna ay bilaabeen inay keenaan iyadoona roobab aysan ka da-in xalay ilaa iyo shalay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa gurmadkii u horreysay maanta kaasi magaaladaasi iyadoona la wada og yahay in halcag badan oo dollarka Mareykanka malaayiin ah lagu aruuriyey magaalada Muqdisho shalay. Dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ay mid ka halka saraba ayaa ku yaboohay mushaarkoodii bisha Oktoobar, iyagoona sheegay in lagu deeqay dadka dhibaatada ay kasoo gaartay deegaankaasi. Dhinaca kale, shirkadaha isgaarsiinta ee Hormuud iyo Nation ayaa sidoo kale lacaga deeqa bixiyey, halka xawaaladda Daafshiil ay bixisay 400,000, halka Hormuudna ay bixisay 200,000 oo dollarka Mareykanka. Dhinaca kale, deegaanada Puntland waxaa ka socda gurmad culus ay horkacayaan culimada deegaankaasi, waxaana jira warar badan oo soo baxaya oo sheegaya in deegaanada badan ee Soomaalida ay degaan badankoodba laga soo sheegay in gurmadku uu badan yahay, saacadaha soo socdana uu gurmad xoogan soo gaari doono deegaanka Beledweyne. Kelmaamna dhegeystayaal, dowladda Qatar iyo Turkiga ayaa iyakana la filayaa inay gurmad soo gaarsiiyaan deegaanada fatahaadaha ay saameeyeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa aada ugu mashquulsan sidii lagu gargaari lahaa deegaanka Beledweyne, iyadoo ay jiraan deegaano kale oo hoos yimaada deegaanka Jubbooyinka iyo deegaamo ka hoos yimaada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Bardaale iyo Baar Dheere ayaa laga soo sheegayaa iyakana si fatahaado kale. Laakiin arrinka ugu culus ayaa ah deegaanka Beledweyne oo ah deegaan ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 200,000 oo qoys. Weyi warar ay kusoo kordhay dhegeystayaal, waxaa kala socon doontaan warbaahinta qaansoo roobaada.